الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. ولا ليال سيدا دريميسين خطبتنا وحي كسابسنتهاي الشعور بالمسؤولية وخطرها إلى أن درينو حلكة يا عليس كلية يا خطرتك حيرا موضوع وحي نسوق هذا أن الصومالي ميلي تشوكتب كرسي بها ورديت بلا دورنا يو بالدورة شدي يا روى بلا دورة إي سارة من هدي وواي حلاقة يعرها يسعر كامرة يسقي قبيلة دي سبا. إذن أرنتني هل كأي كتشوكت إسلامك يدرينك قفك مسلمك أهي هم يجيسوا عافمات قواسيد ودريم يا إسلامك وقيمي أي تهاينا ينقرنه سمرك قفك أما عدي سردنك وكد اللعم لها يكرولان لها إذا كديد من لها إذا استغنى صد أيوة ركتبه إن علا إصدافيبا شعورك أما الدرينك اللي دون يقفك إنه مسؤولية الدريمه إلا تضبطا قضب بينه كحسي دونا كوهر ريا وحوية قفك نقوهرين إنه دمدي سيادو شي بريا له سيان لو تهمين سيان عيبوك قاعدين استدرات يد واحد شري تاريخ الإسلام يد الله قد ذلك مبدأ قفكو إنه إسبرية الله إفساح المسؤول عن ثروته قبل توليه المنصب قفكو واحد لو رنت شري وحي على حولها إنت أنا أدحلك قبل حسابي وإن حساباتك قود أشياء قال الله قرأ وحي حولها إستي سينوك لقران كرنو وحي وحضيه يا وحي حول سيها إستي يا الله حسابي يا تايمك مايا الله يلبدي وحو يقان لما اوغا حتى وحك لدايو ومدها ششيه قالدا با قرا سي لو غران كرو وحاني مخو قفك هرو هيست مخو سي امده كا قات عمر بن الخطاب الله كرال النقدو مدح دي سي قبلدا ساس ولا دق مجري وراق بو قرا وحو لا هادلي مدح دي قبلدا شام إنكي عيدا ماذا هيستي خالد بن وليد إنكي مصرية فلسطين هيستي عمرو بن العاص معاوية ويساقنا مامر كدمشقية أرض الشام هيستي وأصحابتي وحلي هاي هروحان إذن كوغا إنا مشاهر قادتان الرزق الأول بالايا مشاهر كي هرين يسكوغين هداه كشقين إيسانا شقادة سيوالا هدي كرر سيمد دون إيسانا شقد اسك عسيله خالد ويس عسيله مركه وريسين غري لبدي اصحابيه كلا وحينا شقد واسي ودينا هدبا هدا سي وديسان سو قربو خوله وحا هيستا مد مركي جوغان با وا لا حسابين جرا وخي كو كردا خولهودا بانكا لو ليهين جري عادد عمر باهي ماده دقه كاس وبا لاغو فانيا بربرانيا كدعي وخي وهلي قف مخادش saahibadii si ehelkiisii waxay leeyeen maxaad soo kordhisay meeshii caanaha lahayd ee toogtay maxaad ka cuntay ama xisaabta noocaasi kumay gooni ahayn saxaabada ee waa mid uu nabigu jideeyo sallallahu alayhi wasallam ku rabeeyay laynaga doonayo raadka qiimaha badan inaynu raacno in kamid ah reer asdiyo ibn lutbiya lawran jiray bu nabigu diray wuxuu orodo qolada reer bani sulaym ka soo ururi sakadi uu soo ururiyay markuu yimi nabigu uu la fariistay oo isaga la xisaabtamay baxad soo xareysay maxaa baxay warkiiba uu soo ururiyay wuxuu intaa idin kaale muslimka daati intaana aniga la isoo hadiyay aad bu nabigu waxna isagina uu jawaabay oo wuxuu ku yiri maad guriga aabaha iyo hooyada fariisatidaad eegtid balin wax lagu soo hadiyayeen kale ummadina iiclaan buu siiyo minbarka ayuu ka hadlayaa wuxuu maxay ku dhacaysaa qof intan shaqo u diro in wixii uu siday uu faraaro u yeelo
oo uraa intana idinkaala intana aniga bal guriga hooyadii aabihii muu fariisto oo eega inuu hadiyad heliya in kale luqad adag buu nebigu ku hadlaya dad nin ku tidhaa hooyada ayo aabbaha waxa u sheeg ood ilaa hooyadii gaadha arrin adag weeye iyo aabihii iyo waalidkiisa taa macnaheedu markaa waxa weeye shaarkii ummaddu gashan yahay hadiyadna looma keenan lalamana hadleen qofkan haddaanu xilka ahaynin markaasay dadku ku soo ururaan ay xudxutaan idan markaa qofku dumadiisa waa inuu beri yeelaayo qofka iminka inuu waxda aan doonayn waa inuu ummadda isla soo hortaagaa war waxaasaan sii haystaa igu ogaada iminkaba intaasoo guri baan leeyahay intaasoo gaadi baan leeyahay intaasoo lacag baan leeyahay sii ogaada cidiidi ma hayno dee waa inay idhaahdaan waxaa ka mid a shucuurka inuu ogaado qofku annahu sayus'alu can ilmas-uuliyati amaama allah uma amaama annaas waxaanii su-aali ka dambaysa qofku waa inuu gartaa oon sidan lagaga hadhaynine la isku soo noqon doono oo ilaahay uu weydiin doono aakhiro ummadduna la xisaabtami doonto dadku aanay wada dhegala'ayne dad dhegaha iyo indhahaba u baxsan yihiin oo taariikhda ummadda iyo mas-uuliinta qoraya inay jiraan iminkana wax la duubo oo qofku rikoordkiisi uu yaallo iyo kaydkiisi rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa xadiis kaga ansaxay inuu yidhi laa tazuulu qadama ibni aadam xataa yus'ala can arbac markuu xabaasha ka soo baxo aakhiro qofku maba dhaqdhaqaaqi kara ilaa su-aalo afara loo dhiibo waxaa ka mid ahaa xoolihiisii xaggaad ka soo shaqaysatay xaggaadse ku bixisay bal hadda jawaabtaad ilaahay siinaysa diyaarso intaad adigu u ordayso waxbaan doonayaan cunayaa ilaahay maxaad ugu jawaabaysaa subxaana wa tacaala arrinta saddexaad shucuurka la doonayaa waxa weye allaa yakhaafa fillaahi lawmata laayim qofku markuu xilka fuulayo ama aan idhaahne kursi u socdo mas-uuliyadaha golayaasha mas-uuliyadaha hay-adaha madaxa ban mas-uuliyadaha caamkaa sida madaxweyne oo kale markuu u socdo waa inuu ku talagalaa inuu codkiisu noqdo mid baxa mawaaqifta mowqif kastoo yimaado mid caam iyo mid khaas mid caalami iyo mid maxalliya waa inuu wixii wanaagsanna la saftaa wixii xunna diidaa ayuu ka saftaa oo mowqif uu yeeshaa haddii gaalada iyo islaamku isqabtaan haddii xumaan ay waddanka ka dhacayso haddii wax mushkilad la soo wado wax walba waa inuu mowqifkiisa caddeeyaa oo xilku waxyaabaha uu keenayay iyo mutadallabaadkiisa ayay mas-uuliyadda ka mid tahay qof intuu xil fuulo dabeetana inoo khuuriyo aamusoon mawaaqif lahayn ilaa ummaddii buu matelayaa sax maaha nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan oo ka ansaxay khudbaddii dheerayd ee muxaadarada dheerahayd maalinka dhan uu ka hadlayay waxaa ku jiray alaa laa yamnacanna rajulan haybatuhu annaas an yaquula bixaqin in calima aw idaa calima waryaalahan yay dhicin qof ummadda xilu hayaa intuu xaq ogaada inuu ka aamuso shaygii xaq ahaa inuu sheegi waayo caddayn waayo taasiyay dhicin abi saciid alkhudri waa kii ilmeeye lahaa inteebaanu xaq ka aamusnay aanu sheegi lahayn maxaanu dad ka haybeydaysan marka haddaad gaalada ka haybeydaysto haddaad reeraha ka haybeydaysto haddaad shakhsiyaadka ka haybeydaysto calaa xisaabi diin adigoo mowqif qaadan lahaa oo ummadda wixiisan u muujin lahaa oo tasriix bixin lahaa maxkamadda ilaahay baa taaganta marka shucuurkaasi waa inuu jiraa waxyaabaha uu qofkii dareemaya waxaa ka mid a inuu ku talagalo an yakuuna qariiban min annaas markuu madax noqdo inaanu dadka ka libdhine uu u muuqdu ka ag dhowaado dad baa soo doortay xil baa lagu maamuusay ammaanaa loo dhiibay ummaddaa wada lahayd waanu iyagii ka ag dhowyoono ka fogayn waxaynu aragnaa dad libdho uun marka mas-uuliyad loo dhiibaa buu odhanaya layma arko layma soo dhowaado bodigaadhadiisaa badanaya telefoon ma qabanayo ballan meel looga ashkatoodo wixii dhib aha jira ma laha gaaladu waa adiga arkay oo madaxweyne hadduu yahay telefoon buu samaysanayaa hotline oo dadku kala soo xidhiidhaa oo dadka had iyo jeer hor joogaa aanay soo marin baa la sameeyaa golayaasha dadkii soo doortay dhexdooday ka samaystaan xafiis cabashooyinkooda ay ku qaabilaan nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka hadlaya wuxuu yihi man wallaahu allaahu caza wajala shay-an min almuslimiina faxtajaba duuna xaajatihim wakhallatihim wafaqrihim ixtajaba allaahu duuna xaajatihi wakhallatihi wafaqrihi qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan xili ugu dhiibo ee albaabka ka xidha baahidooda iyo muraadkooda ayuu albaabka ka soo xidhu yuhi layma arko aygu daalina ilaahayna albaabku ka soo xidha ayuu nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam
إلهي ما أركي دولا مالين تؤمنين تو أركيا ووعيد يا قد وين يا أهرين أدقوي مركا قفك حلك ورد يا هكوسي تلقل شعورك هايش أرين تشنادو حوية إنو كت قفكني أغادو حرمة الغش ومضى مسؤولية هودا يا مامولكا يا أمانة يا مالكا إنو داعتك هادو لو أكي كل كي أربا كتابك كوسي ورد يا كتابك وحو النقضة وح كرسيك اللقو فولا إن أن داعدو هاي أي مدولي بعد دير كل واقعيا دينتا إيا دالكا إيا دادك وحاسو أخريا وإنتا أو كل أفا يأون مسؤولية دا إنتو قبان أيو يحلكا فولا أيو أيو دارتا مريا إذن مركا أمد دا وحي دون حاراني وإنو غادا إنو معنا سي غير شرعية كقاتو نبي عليه الصلاة والسلام يقول تاك الدقة يوحر من ولي ما من والي يعي يلي رعية من المسلمين فيموت وهو غاش لهم إلا حرم الله عليه الجنة حديث كواس وغية أدعي لعذاقف مسلمين تاحلوا قبطوا دبادنا لنتأسوا قشي على وحوي وحودي عري أو بابي أو خيامي أو قبيالات إيا أحي كل أحد رحمان أدعي تاسد عذاق شلدة إلهي هو كحجاب أبو النبي ركا واحد كالدوران إيسا حولها إنا أمد حده إينا تشلدة إن شاء الله بأس أمد كالدوران إيسا حيل كان كل هذا القادة حتى إذا إسكيل علي إن الحكام هذا كم إذا باوي حوري بعد شرابه اللبات توقن عادي قابل الشخص يقمرك وحكا قاطه دي الله عرار أي إسقرين أيان وهذا سارق عادي توق عادي يبا الله إلا تدكو وضي يقانا وحد شرابه سارق سياسي توق سياسي قاه إساق توق لغما يقانا waxay ku kala duwayeen buu laba arimood oo ajeeb ah taa horeysa waxa weeye tuuga aadiga yaqtaruka wayatlubuk isaga ku soo doonanayo ku daba galaya ilaa waxaaga xadayo laakiin tuugan kale siyaasiga anta tadlubuhu wa takhtaru adiga doonanayo oo dooranayo mana xikmad ahayn adiga ila isku raadinayo lacagtaada ku bixinayo oo reer hebel ku wada oo xisbi ku wada waa saariq siyaas kabiirul qawm weeye saariqa marka ninki waad raadsanaysa tuuga kharashbaad ku bixinaysa waad dooranaysa darajad saaraysa waana ogtay inuu ku xadayo wuxuu xadaya ka hor xoolo kooban buu xadaya kari mustaqbalkaaga iyo ki caruurtaada iyo ki ummada wixii oo dhan wuu xadaya qof faariqow dhaxeeyay faariqa labada amma waxa labaad u dhaxay ka si ajab badan waxa weeyaan buu tuugan isaga caadiga qof gaar ah wax ka xaday xukuumadu way kula raadinayaan wala baadi doonaya si loo soo xiro laakiin saariqa siyaasiga xukuumadaha ba ilaaliyaba oo xukuumadiba in badan oo kamid ah suraaq siyaasiyuu noodeen marka cid ku qabanaysana ma jiro waadiga arkaa waxa jira wax la yiraahdo xasaana diblomaasiya ilaalin lama taabtaan baaba qofkii uu noqonayaa idan marka waa arimo u baahan in aad u qofki ugu baraarugo oo ilaahay nadar la galo inuu daacad ka yahay oo aanu dadka waxooda wuxuu ugu daramooyaan waxba cunay wixii aan loo ansixin in la ogeyn waxa kamida wuxuu shucuur ayuu ku sii tala galayo an yuu fiil cuhud wal mawaaciid inuu ballaadaha oo fiyo adiga arkamid waliba wuxuu leeyahay intaasaan sameynaya waxaasaan qabanaya waxaa ha laygu ogaado waxaasaa inoo ballana ballankiime ballanka haddii ka baxda maxaa dhacaya sidaa ummadaad ugu fashilantay ilaahay agtiisana waad ugu fashilantay kaarkaagii wuu gubtay qowlkaaga dambe la rumaysan maayo waxna laga qaadan maayo shakhsiyadaadiina way dhimatay nabiyullaahi maxamed wuxuu leeyahay sallallaahu calayhi wasallam xadiis saxiixa alaa innahu yunsabu likulli qaadirin liwaa yawm alqiyaama biqadri qadratihi walaa qadrata acdamu min qadrati imaami caamati yurkazu liwaa isti yurkazu liwaaun cinda isti yawm alqiyaama qofka ballamiya dunyada ka bixi jiray maalinta qiyaamaha iyadoo ilaahay uu fadeexadaynayo calan ayaa loo taagaya haddii ballan furyadiisu ay badnaydo ballamaha aad uga bixi jiro khaa'in weyn ahaana calama fara badan buu leey oo ay ku qorantay ballan furkii hebel hebel ama heblaaye hebel ayaa halkaa ka muuqanaya xaggiisa dambe laga taagaya gawaarida waa adiga arkay gaari laan kruusar oo cararayo calan xagga dambe ka taagan yihiin calaamadaasa ilaahay ka muujinaya soomaalida waxaad haysay mas-uuliyiinta imisa calan bay leeyihiin ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala waa mushkilad muslim oo dhan haysata
waxa kamida waxyaabuhu shucuurayo qofku ay tahay inuu ku sii tala galo mas-uuliyaddan iyo xilkani khatarun calaa diini, inuu qofka diintiisa iyo xidhiirka isaga iyo ilaahay u dhexeeya uu khatar ku yahay. maalkaad ku ordaysa iyo mansabka iyo manfacaad isleedahay, bal adiguna hebel wuu qaatay oo reer hebel way qaateen, bal adiguna imika taabo hadda khatartu leeyahay iyo xilkaad fuulaysaaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka bani aadamka ah sida maalka iyo kursigu uu uga fasahaadiyo diintiisa ee uga kharibo way ka daran tahay sida bahalku ariga u baabiyo. Waa laba waraabe ama weere ama yey waxaa doonta dheh oo lagu sii daayo ari xero ku xaraysan, meel uga carara ma hayo. Mid markuu dila cuni maayo dhammaan wada laynaya, arigaas siduu bahalkaa xerada loogu xareeyey u baabi'iyo, qofka diintiisa saas ka daran waxa uga baabi'inaya mansabka ama madaxnimada iyo maalka uu ku ordayo. Intaynu aragnay qof miyir qabayo iskaba wanaagsanaayo aada afkaran weyday markuu libdhuu halkaa furay, war hebelkan miyaanu ki ahayn? Maxaa mawaaqiftiisii bedelay? Maxaa aragtidiisii iyo aqoontiisii u kan madoobaaday qofkii? Marka waa inaad ogaataa waxaan lagu ordayaa inuu khatartaa leeyahay. Hadday diintu kaa xumaatana waxa aad dhigtay iyo duunye iyo dal iyo dow midna waxba kuu tari maayo. Shayga raasamaalka aynu ilaashanaynaa waa diinta iyo xidhiidhka inagiyo ilaahay naga dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa asxaabtii iyo dadkii saalixiinta ah ee qofka haddii xil loo dhiibayo way ka carari jireen oo way ka cudur daaran jireen ama waa ka murugoon jireen. Cumar ibnu cabdilcasiis madaxweyne caadilka muslimiinta allahu naxariisto raximahullah, markii xilkii madaxweynenimada ummadda loo dhiibay, xaaskiisu waxay u timi isagoo dhabanada haysta, halka dadku barbaraanaya ka qaadanaya ka farxayaane la hambalyaynayo ee la ordayo iclaamka lagu qorayo hambalyada isagu dhabanadu haystaa. Maxaa dhacay bay jirtay? Maxaa la warwartay? Waxaaskiisi qiimaha badnaa ila faatima ee la jaanqaadaysa xagga khayrka. Waxaa la ii dhiibay buura dusha layga saaray xilkii ummadda. Ummaddana waxaa ka mid ah buur mid faqiir oo aada u baahan iyo mid bukaana oo xanuun la ildaran iyo mid qaawan oo dhar u baahan iyo mid madluumaho wax u hiiliya u baahan iyo mid musaafiro wax taakuleeya u baahan, waxaasoo dhanna qiyaamaha anigu ilaahay weydiinayaa. Marka sidaan su-aasha uga bixi lahaa ayaan la warwarsanahay oo aan ka fikirayaa uma baka dabeetana waa ilmey. Sidaasoo kale arrinta toddobaad waa inaad ogaataa mas-uuliyadda iyo xilku inuu kala duwan yahay, oo haddii adiga lagu garto oo lagugu riixo sidaa Cumar ibnu cabdilcasiis iyo rag lamida loogu riixayo xilkee loogu dhiibayey inuu ilaahay ku garab taagan yahay. Haddaad kaambayn u gasho adigu aad u xiiqdood u orodayna inuu ilaahay garabkaaga ka baxayo oo adiga lagugu halaynayo. Sidaas ku caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii asxaabiga markuu la hadlayay, wuxuu haddaad dalabto oo aad doonto oo aad u dadaasho ilaahay wuu kugu halaynayaa, waa lagaaga hadhaya. Haddii adiga lagu gartana ilaahay waa kugu icaanaynayaa, wuu kugu saacidayaa. De maxaad u malayn in ilaahay garabkiisa ka baxay? Waxay u badan tahay in shaydaan soo gala meesha. Idan arrintaasina waa arrin kale oo khatarteeda laho shucuurkaaga iyo dareenkaagu waa inuu noqdaa adigu ma kii la riixaad ahayd mise kiisa soo riixay ee ummadda hor yimee lacag fara badan guryihii soo xaraashay, jagooyinkii soo xaraashay, doonaya dadkan wixii uu kolkii hore ku laaluushay inuu isaguna laaluush kaga qaato, keebaad ahayd? Waan u isqiimeeyaa, talow ilaahay ma garabkaagu ku jira mise garabkaagu ka baxay? Talow niyadaadu waa maxay? Talow maxaad u socotaa doonaysa? Talow maxaa ka dambeeya? Cumar ibnu Khataab radiyallahu canhu waqtigii madaxda ahaa sida saxiixu muslim ku sugan ayaa ninkii la odhan jiray ibnu Cutbat ibnu Ghazwan asxaabigaas wuxuu waxaan ku dhiibayaa meesha la yidhaah Basra, dhul ballaadhan ahayd oo dhul caasimad ahayd, dadka qaarkood jeclaan ba lahaayeen xilkeeda in loo dhiibo. Uu ka cudur daato wuxuu iga dah, xilkaasi waa igu culus yahay, iga dah. Bal hadda caalamka saxaabada iyo dadkeenu ku deenaynaa ay marayeen, halkeenu marayna une. Markuu aada ugu celceli Cumarna wuxuu eegayaa qofkan iga daalihi waa qofka danta ummadda haya, kan igu daralihina waa kii danaysanayay. Dadkii ku munaasibka ahaa buu doon doonayaa Cumar, Allah ka raali noqdo labadoodaba.
marka Umarna de amar buu siiyay wuxuu wad qabanaysaa sidii uu ku qabtay khutbad dheer buu jeediyay markii ugu horeysay adduunyo aakhiraba uu kaga hadlay wuxuu ku soo gabagabeeyay ilaahay waxaan ka bagan galaya an akuna aziiman fi nafsihi wa sagiran inda ilaahay waxaan ka magan galaya inaan noqdo mid isla weyn oo naftiisa agteeda ku weyn ilaahay agtiisana ku yar umuuman walaalayaal waxaan leenahay toddobada arrimood waxaan ku baraarujinaynaa waxa dhacaya faraha badan iyo dadka xilka loo wado iyo kuwa soo baxaya iyo kuwa hadhaya shucuurkan iyo dareenkan qof waliba waa inuu yeeshaa uu ku talagalaa adduunyadu waa ayaamo maantuun maahe talow maxaa isbedeli doona talow taariikhdaadu maxay noqonaysa talow islaamku muxuu ka yidhi talow maxaad mutaysanaysa saynu baraarujin lahayn allah inagu anfaco allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca waarina albaaila baaila warzuqna ijtinaaba ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة